السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولاشين صفية فارح محمد and يدسكسي قناة صفية فارح باندي وحان روا كويك فيديو إن آن ماركتي آن حسوسية داد كرب إنه هرمر قاران and yes حالك طول فيديو وان سميي أو آن لايف وصو قلي أو آن كهد لايو letting it go forgiveness بحاد ديرتان وحا أصو قلي وحير أو كويك إنه كو حسوسيو وحان أسعد ما عرفت إن أنا workshop كيسم أسعد أوه عليكم السلام ورحمة الله وبركاته surprise هكذا جاي وحير ما عرفت وقتي أن ير أن هيستي أو أن كوش جاي ما عرفت إن أنا بحو أو وقتي ترينك أن راعي لها إن شاء الله سدح مالنا workshop أن سمينا هدو الله إدمه أو intensive أو training أحمرك وحان ربينا وحير إنت ودل سي سعود أن ما عرفت قولي كبحين إن الحل واحد إنك صوت طورة أو برار الجنة أذان أمها سنتين وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فلسان عبد الفتاح ويلكم سعدية ويلكم هدي أتين ضد هر أنا يا أقولين again and okay واكو سلام أنا جنس ذوق العلي ولا شيء نأهي أو مارحت motivational speaker إلى إني بيرجليو وحنا بيش كي وفرتي يعني anytime أن فراقه لي كرو إن إدين سوغلو أو كلمة إدين كسو تورو أو سي ولاتي نما إدين ديري جلسو ريزن كا أوسمين وحيتا هاي يعني وحيتا ديري جلنت إن إدين ديري جليو مركا وحارة واسدح وحينا إدين لوداغو وانا أركي كرتين تايتل كي وحكو قرن تايتل كي وحكو قرن إسكي إلالي داتك دريم كيلرز داتك معرفة الدلو رياضة داتك الدلو مركا وحرت إنا قاستي dadka dilo noloshaada markaa hormarin lahayd dadka arko isbeddel markay ka arkaan kuliido dadka markay ku arkaan in noloshaada ay wax iska bedesho oo meel aan gaari rabtid oo yaani qofkii hore aad lahayn qof aan noqotay ma sha Allah yaani noloshiisa iska bedelay waxa laga yaabaa qof ina ahayn abuugi qani soo qaadin oo waqti aan nafsadiisa siinin ina waxa laga yaabaa ahayd qof aan fariisan nafsadiisa ma aragtay kaliya waqti ma ahane oo dib isugu noqonin calm inaad noqoto noloshaada deganaan in aad ka fikirto fiijirka ilmahaaga laga yaabo ama inaad hadda ilmihiisa noo dhalinyaro ah tahay fiijirkaaga hor dhigtay aad joojiso banaanka inaad waqti ku dhamaysid aad fiirisid wax aad ku fiican oo aad soo jirto asxaabta xumaa laakiin waxaan ku dhiilaysid laba wax iska ilaali laba astaamood maanta iga qoro oo calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh ama xanaan iska ilaali labadaas astaamoodna waan kula wadaagayaa hadda iska ilaalisid noloshaadana hore u sii hormarisa dadka maanta waxaa u badan markay isbeddel arkaan inaysa ku dulqaadin karin laakiin waxaa ogaataa dadkaas ma bedeli kartid ilaa nafsadaada aad ku sii socotid aad si fican isu bedeshid waa u soo laaban kartaa sida waxa way wada safar aad ku jirtid kow waxaa iska ilaalisaa qofka markasta kusoo xasuusiyo past mistake gaaga khaladaadkii aad hore u samaysay tan waxay xoogaa similar la tahay shantii waxaan kasoo hadlayay iska ilaali qofka markasta kusoo xasuusiyo khaladaadka hore u gashay because qof kasto qalad uu gala qaladkan waa la ilaawaa taasna muhiim waa number 1 2 waxaa iska ilaalisaa qofka markuu guru kula joogo respect weyn ku siiyo laakiin marka dadka hor dhex joogtid oo kugu ceebeeyo aadna ma ahana yani hadal hadda qaladid oo hadalkii meesha u dhigi lahaa is okay hadal kelmaddii ma aragtay kaaga dhigo ina waliga qalad sameen jirtay dadka hortooda ma aragtay soomaalidu waxay dhahan maryaha kaaga qaado ee ku maamahda ee waxsad amalay dhahan qofka markuu guru kula joogo ka dhigay so nice laakiin markii aragtid ina meel public joogtid oo hadal qalada ka dhaco qofkii uu dadka hortooda kugu liido because asaga qofkaas asa respect is seenayo qofkaas iska ilaali self esteem kaagu hoos u dhiga confidence-kaagu hoos u dhiga nafsadaadi ma aragtay ina aamin aaminadeedii xataa hoos u dhigmato qofkaas waa toxic noloshaada ka dhaxbixi iska ilaali waana hard talk the truth da ku sheegay sababtoo ah wadada success aad maraysid oo guul ku gaari lahayd waxay leedahay road aad u adag waa kasoo sheekay aad buu adag yahay laakiin qofku waxa mari kara caloosha mar ku xirtay oo ultimate goalkiisa fiiriyay marka labadaas qof haddii noloshaadu ku jiraan be careful attention business iska ilaali sawdadaad ay kugu hormarto qofka saddexaad waxa iska ilaalisa qofku markasto disencouragement kugu sameeyo waxaan ula jeedaa disencouragement qofka markii subhanallah uu ku arko inaad guul yar gaartay meesha qofka ibn aadanka uu ku dhihi lahaa well done noloshaada korba u qaaday waa hormarisay haduu qofkaas uu yahay noloshaada maaragtay ku ama asxaab ama wax kula ah oo hadalku kugu soo celceliyo uu ku dhaho waxaan yacni dhib wax weyn ma ahan adigana wax weyn kula tahay sababta waxaa laga yaabaa inaad seminar tagtay
seminarkaas aad tagto waxaa ka soo faa'iiday, ama wax dhegaysatay YouTube wax adiga ku hormarinaya, aad tiraahdo alla maanta waxaasaan bartay, waxaasi waxaasaan bartay, meesha qofka ku dhiila well done that's good masha allah, hor u sii wad, waa qofka wanaagsan yaa, qofka saaxiibka wanaagsan. Laakiin qofka kale oo ku dha oh yeah markastaa maqlaa oh yeah way dhahaan but it doesn't work kugu soo celceliyo qofkaas, stay away. Qofka kale saanka aad ku ogaan kartid oo maaragtay inuu dadku kugu hor ceebeeyo, laakiin hortiisa markaad joogtid wanaag iyo caadi kaaga dhigo private ahaan, qofkaas astaankiisa ha u dulqaadan, kow laba saddex haddaa marka koowaad marka labaad aad ku aragtid ogow qofkaas inuu habi u noqdo inuu dhulka kugu jiido. Haddaa ratid noloshaad inaad horumarisid, dadkaas iska ilaali. Kow waxaan soo waxaa ku idhi person who keep reminds you maaragtay your past experience, qof kugu soo celceliyo noloshaadii wixii hore aa mistake sameysay. Kan labaad qofka kugu disrespect sameeyo maaragtay markaad dabli joogtid, oo laakiin respect weyn ku siiya markaa qofka adiga la joogtid. So walaalayaal saddexdaas aa idinka tagaa, laga yaabo maanta inaan soo galo hadduu ilaaha ilmu ama caawi oo idin la wadaago wax, laakiin be careful wadadaa ku socotid sii wad, sababtoo ah waxaa u baahan tihiin wada maaragtay wadada qodax oo kale kugu noqonaysaa marka aad successful rabtid, markaa noloshaada wax inaa ka bedeshi rabtid, sababtoo cabsidii nafsadaada waa kasoo baxday, nafsadaada maaragtay waxay noqotay nafsad diyaar u ah. Qofkana waxaa ku ogaan kartaa inuu noloshiisa hormartay wax walba aad sameynaysid, cabsida maaragta fee intay ka timaada waa markaa meel aad joogtid comfortable aad rabtid uncomfortable situation inaa aadin, meel maaragta nolol xaalad kugu adag, sababtoo ah wax walba aad sameynaysid oo adiga ku wanaagsan waxaa ogaataa inay adag tahay, laakiin hadday adag tahay oo adeegaas ku tusiso, laakiin gadaale waxay ka noqon doontaa comfortable. So any uncomfortable situation is going to be comfortable. Hadoodi aadan u mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa, qofka wax kuu siiyana. That's exactly waa mahadsantaa Cali. Waxaan usoo galay wallahi waa subaxnimo, waan isdiyaariyey, waxaan usocdaa meesha seminaarkaas. Waxaan la jeclaystay dadka walaalihii inaan la wadaago, adinkana meesha ka kaca messagka qofka walaalka hadal wanaagsan gaarsii. Subaxii kicitaankeeda UK hadda waxay nootaa almost 7 iyo xoogaha, waa in haddii aad aragtid wadada aad ku socotid saxda, waa inaad routine yeelatid oo morning ah. Videoyadeedii hore waa kasoo hadlay gratitude morning, waxyaalaha negative-ka baabi'iyo. Laakiin maanta waxaan filaa stage inaad taagan tihiin noloshiina aad dhahdiin maxaa u baahanaa, what is my purpose life key aan leeyahay maxay ahayd, oo noloshaada aad ogaatid wixii aad rabta inaad hormarisid. Taas haddii ay noqotana noloshaad inay horumarto aad rabtayna waxaad maanta gaartay inaad maaragtay meeshii aad rabtay inaad gaari lahayd. Laakiin maxaa kaa hor istaajinayo? Dadkii hadda la gaaray safkaay waa soo dhistay. Laakiin wiyagan waxaa ka hadli doonaa dadka kaa hor istaagi lahaa sa isaga celin leh, sababtoo ah dadka qaar markay ku arkaan, sababtoo hana la yaabin, wallaahi ha la yaabin inaysa ayaga isbedelin, sababtoo ah qof walba negativity wata, every human being oo anaga naga mid ah negativity oo childhood ayaa nagu jiro. Laakiin adiga maanta cleansing aad sameysay, nafsadaadi aad kasoo bixisay, nafsadaadi aad hogaamisay, nafsadaadi aad xakameysay, asxaabta xuna iska dhex saartay, noloshaada routine aad yeelatay, discipline aad isku sameysay in aad wax rabtay inaad gaartid, oo noloshaada aad fiirisid, in allah aad ku xirnaatay, aad tiraahdo oh allah ii caawis, sababta wax walba aad qabanaysid in allah subxaanahu watacaala kusoo dirtid oo tabakul aad dhahdid. Haddii ay ka tahay inaad maaragtay buuq qorta ama anything, adigoo marka noloshaada saas usoo dhisay, qofkii kale kula noolaa inuusan noloshiisa dhisnayn aad dhex karto, ha la yaabin. Laakiin stay away, adiga is ilaali, sidaad fiiri qofka markuu negativeka wato waxaynu dhaa qol isla soo gashiin, ogow inuu viruskaas ku siinay automatically korkaagana immune systemkaaga weli maaragtay strong ma ahan. Laakiin strong wuxuu noqon karaa marka adiga aad isdifaacdid oo difaacaagu adkaado, qofkaasna waa caawin kartaa. Biri inta u timaada waxaa dhihi kartaa hey I see in noloshaan ay adag tahay, sababtoo qofka markuu wax isaga ka baxo noloshiisa kor u qaado uu iftiimiyo uu iftiinka kale qofka kale mugdiga ku jira uu arki karaa. So adiga iftiinka iska saar marka hore, isnadiifi, iska ilaali waxyaalaha kugu qaldan, iska ilaali waxyaalaha distraction kaaga sameyn karo, normal routinekaaga ka tegi. Normal routinka waxa kamid inaad subaxii soo kacdid cibaadaysatid, waxaa ku xiga in wixii aad rabtay inaad hormartay ay maskaxdaana waxay wax barataa moniya wax barataa, ma barata habeenkii dad xataa xal igu dhahay ma habeenkii soo gashis, no habeenkii only waxaa soo geli doonaa insha allah mar markaa awoodo saddexdaa maalin seminaarka aan ku jiro. Daygaa fiican qofka ibni aadanka wuxuu wax bartaa, moni ayuu wax bartaa, subaxina ugu barakeysan. So dadkaas iska ilaaliya walaalahiyaatiin, allah dartiisa anii jeclaa, khaira idin wada rajeynaa. Bo our tuning bn inshaa allah 7 meelahaas, abdu ilaah idmo, asalaamu calaykum.